بسم الله. الحمد لله، الصلاة والسلام على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والاليال. sidaad qoraalkaad ku aragtaan waa su-aalihii jawaabo. waan ogaa inaad jeceshiin su-aalihii jawaabo. meelo badan ayaan kasoo qaatay. waxaa kamid ah youtube-ka qaaraan kasoo qaatay, tiktokana qaaraan kasoo qaatay, qaarna si qaasaa liisoo weydiiyey. insha allah fasalkii riyooyinka su-aalaha jawaabahooda ayaan u gudagalaa. intoo rabbiga garansiyaan ka hadli doonaa. arrimo kale waxaa jira mar walba dad isoo weydiiyey xageen kaala soo xiriirnaa, meel oo qaasaan kaala soo xiriirna. haddaad xasuusataan muuqaalkii ka horeeyo afaraad mise saddexaad maaqaano, halkan ayaan idin soo saari doonaa insha allah. muuqaalka waxaan idin soo weydiiyey haddaad u baahan tihiin meel noo qaasa aan idinkala soo hadlo, sida instagram haddaan noo sameynayo kale, si aan u wada hadalno isbuuci hal mar. waayo anigana qof iska mashquul badana ahay, idinkana maadaama baahi gooniad u qabtaan meel gaar ah aada public aadan rabin, imaad soo jawaabin. cid ii soo jawaabtay ma jirto oo mise iga codsatay inaan sameeyo instagram. anigana howlfudeedana u arkayba. marka waxaa jira insha allah haddaad u baahataan qaybta committeega kusoo qora. haddaad rabtiin inaan facebook aan u laabano mise instagram aan sameeyo, mise hataa lambar whatsapp aan raadiyo oo weegi hal mar aan ku wada hadli karno. waayo aniga hataa waxaa jira su-aalo markii laisoo weydiiye aan ka xishoodoon halkaan kasoo jawaabi kareynin. sidaa darteed marka haddaad u baahataan ay jirta qof baahi weyn u qaba, qaybta committeega igu soo qora. insha allah codsigii bataan sameyn doonaa. su-aasha ugu horeysa mise labada su-aalooda ugu horeeyaan, gabadhaaniti 2 su-aalood ay wadataa, waana qaybta tiktok sidaa qoraalkaad ku aragtaan. waxay tiri nambarka koowaad, waxaa ku riyooday qof aan isdagaarsanahay anigoo dilaaya, yacni garaacaya heer dhimasho. ani saasaan u fahmay hadalkeeda inay ka wado. waad garaacaysay ilaa heer oo qofkaa dhinto. qof ku dulmiya, hadduu qofkaa ku dulmi, yacni qofka waa isdagaarsaneedeen leh, laga yaaba hataa in adiga dulmisay, wallaahu yaclam, yacni adiga ayaa isog. haddii laakiin qofka asiga ku dulmiyey caadi ahaan aadna riyada aragtay, waa guuleysi, xaq adiga kuu soo noqonayo. yacni qofka wuu ku dulmiyey, haddee run ahaanay sidaa tahayaa xaq ayaa kuu soo noqonayo, waad guuleysanaysaa. nasar ayay tilmaamaysaa, intisaar. laakiin haddii caadi ahaan markaad isdagaasheen adiga aada dulmisay, hataa laga yaaba inaad u maleysid inuu sii ku dulmi, laakiin adiga aada dulmisay, adigoo gacan u qaadayo mise dilaayo mise wax ku dhufanayo, midaa ma fiicno. waxaway inaa adi carabkaaga ku dhibaateynaysid qofkaaseyte, yacni hadaladiisa si xunaad usoo magac qaadaysaa. siday doontaba ahaato, xan ha ahaato, dhibaatooyin kala ahaato, ficlan inaad dhibaato u geysanaysaa macquul noqonayso. wallaahu yaclam. marka adii dib iskugu noqo, qaladka meesha ka socday ogaaw. haddii laakiin laga qaldan yahay, waa guuleysi, waana ree fiican. haddaanu soo noqdo arrinta geerida, way geeriyootay qofka mise wuu geeriyooday aada garaacaysay. taa waxay tilmaamaysaa haddii ficlan uu ku dulmiyey, waxay tilmaamaysaa hagaagid arrimo markaas kaa xumaay xaggiisa. waxay kaloo noqon kartaa noloshaadii oo si fiican u isku bedelaysa, noloshaadii oo tan hadda aad ku nooshahay mid ka duwan ay u bedelmaysa. riyada labaad waxay tiri gabadhan, waxaa ku riyooday anigoo isku diyaarinaya guur nin kale. caadi ahaan yani waa la qaba, caruur ay leedahay. waxaa ka muuqata gabadhan sideedaba xaalad nafsiyad oo culus inay la nooshahay. riyadaas saasay tilmaanteedu u tahay. arooska waxaa waye insha allah xaalad caadi ahaan yani qof la qabaatahay soo maaha. insha allah xaalad midaan ka wanaagsan, xaalad macnawiyan mise maadiyan mise waxay doontaba ahaata isbedeleyso oo ilaal afdal isku bedeleyso. waxay kaloo leedahay dadku way faraxsan yihiin, aniga waa yaabanahay. arooskii la isku diyaarinayo, diyaarinta yani arooska socotay kasoo kacday hurdada. waxa yaabka adi aa yaaban tahay, yani xaaladaas shoogaad ku sugan tahay. rubama adiga qaraaraadkaaga adigyihiin, go-aamadaada go-aamo jiraan, arrimo jiraan inaad ku dhaqaaqdid oo adiga aad ka dareemaysid culeys. lianu riyadaada sideedaba waxay u eg tahay qof la noolo walwal iyo walbahaar iyo ciriiriyo. markaad istiraadidna go-aan qaada. caadi ahaan yaa riyada maaha, yani noloshaada caadiga
markaas ilaahay go-aamo qaadan inay go-aamada kuuga adig yihiin cabsi kuugu jirtaa dhaqsi ku dhaqaaqi karin. rubama arrimo noocaas ay jiraan, laakiin insha allah yani riyada isku soo duduubo faraj iyo guuleysay tilmaamaysaa. ficlan tii horan haddii adiga qofkaas uu kaa gardarnaa, wallaahu yaclam. halkaasaana kusoo koobaya. su-aasha saddexaad, gabadhan waxay tiri waxaan ku riyooday waxaa ku riyooday wiil aan garanayo hadiid, yani wuxuu hadiid ugu keenay tusbax. tusbax waa arrin fiican sida ka muuqata, iyo waxaa kaloo raacsan waa su-aal kaloo dheer, laakiin ma fahmin qoraalka, ma fahmin. sidaa darteeda ma fasiri karo, yani intaa wax qaldan inaa sheega laga yaabaa. insha allah muuqaalkanit markaad daabatid qoraalka soo sax. riyo kale waa ay ku dhisa umaleynay. almuhiim tusbaxa horta waa riyo fiican, xaasna matiisada ka muuqata. haddii qofka xaas yahay tusbaxa waa awlaad. tusbaxa wuxuu kaloo tilmaamaya baraka iyo wuxuu tilmaamaya arsaaqad. gabadhaan la qabin wiilkaanita taqaanida tusbax kuu keenaya waxay tilmaamaysaa niid nadiif ah, waxay tilmaamaysaa wanaag, niid wanaagsan iyo daacadnimo iyo yacni wanaag ku salaysan. wuxuu kaloo tilmaamaya tusbaxa u dhawaasho rabbi. wuxuu kaloo tilmaamaya niyadiisa inay guur ku jirta, haddii matalan wax idinka dhexeeya arrimo guuri waxa aad ka wada hadasheen, wallaahu yaclam. sidoo kale wuxuu tilmaamaya guud ahaan hataa guur, wallaahu yaclam. gabadhan qoraalkeeda sida idinka muuqdo qeybta dhexe lama fahmayo, laakiin inta dambe waxaa ku jirta, waxay tiri waxaan ku riyooday riyada dhexdeeda waxaa ku jirta inuu u keenayo caday, isla cadaysanayaan. cadayga wuxuu tilmaamayaa ilkaagoo nadiifinaysid, waxay tilmaamaysaa wanaag oo yacni xiriirida ah, wanaag xiriiridiinu wanaagsanaanayo. sida muuqaalka qoraal ka muuqda, fasirka riyadaada ka muuqato, wiilka waxaa idinka dhexeeya. adi waxaa lee tiri wiil aan aqaano, laakiin waxay u muuqataa inaa wiilka xiriir idinka dhexeeyo. almuhiim waa isbedel nololeed, noloshaada wax badan ka bedelmayo, mashaakilo kaa dhammaanaya, bilowga nolol cusub, iyo waxay tilmaamaysaa isbedel nololeed adi guud ahaan. haddii aan wax xiriir aan jirin, rubama isku soo dhawaanaysaan, wallaahu yaclam. riyada waxay soo weydiisay qof aniga dadka igu dhow oo nolosha si fiican aan u aqaano. waxay tiri waxaa ku riyooday ilmo aniga aan dhalay oo caano ma tagaayo. caano ma tagay, laakiin caanaha waxay caano cusub oo nadiif ah. mataga guud ahaan way fiican tahay, waa caafimaad mataga. qofka hadduu riyo ku arka mataga waa riyo fiican, laakiin waxaa weeye caanaha nadiifka, ilmaha yaroo caanaha nadiifka ma tagaayo. micnooyin badan ay tilmaamaysaa. micnooyinka waxaa ka mid ah micnooyinka daryeel xad dhaaf ah way noqonaysaa. waxay kaloo noqonaysaa mas-uuliyad xad dhaaf ah. walaalayaal, sababtaan riyada hadda idinku fasiraa waxay tahay, aniga waa usoo fasiray gabadha aan waxasunahay, laakiin waxaan jeclaystay idinkana inaan idinla wadaago riyooyin noocan oo kale haddaa riyo aad ku aragtaan, laanu micnooyin kala duwan ay tilmaamaysaa. hooyada riyada arkayso oo caruurteeda ugu riyoonaysa riyada noocan oo kalea, waxaa kala duwanaana xaaladahooda kala duwanaanay. hadda gabadhaani xaaladeeda waa dhaqaanaa, waxyaaba iyada dabaqayo iyada ku socota way ku jirtaa, fasirkaa fasirayo waxyaaba iyada quseynin way ku jiraan. matalan kasoo qaad, haddii ilmaha yihiin ilmo waxbartoo kale, riyadan oo kale aragtid, rubama adiga culeysaad saaraysaa waxbarashadiisa, maaragtaa miisaanaad saaraysaa, way noqon kartaa. arrimo asiga mas-uuliyad awoodiisa ahayn in dusha laga saara way noqon kartaa. waxay kaloo noqon kartaa wax aad ka badbadisay, mise jeceyl ha ahaado, mise daryeel ha ahaado, mise baqdin aa u baqanaysid ha ahaato, waxaa ka badbadisan way noqonaysaa. arrimo qaldan oona saxneen, wada saxneen way noqon kartaa. wadadaa saxneen nooc walbay noqon kartaa, yacni inaa adiga aad ku socotid wada aan saxneen, oo yacni wada oo xumaano ciyaal suqnimay kama wada, cunigaa ka saabsan ku saabsan ay noqon kartaa. wax aan saxneen, wax kaa qaldan adiga, xagga tarbiyad ha ahaato, xagga daryeelka ahaado, wax kaa qaldan. inta badan qofka riyada arkaayo waxaa weeye waa qof jeceyl badan, daryeel badan, cabsi badan ilmaha u qaba ay noqon kartaa, mise
miisaanid cunugaasaytii aan awoodiisa ahayn oo la saaraay. walaalayaal like saara in badan sheergaree youtube-ka meeshiiska dhaqaajiye niyada iyo dhishay niijibinini meeshiiska dhaqaajiye asxaabihiin walaalihiin guruubyada meelaha ku sheergareeya insha Allah asbuuc soo socda isbedel weyn aan arko anigana sharaxa xoog saarayna su'aalihiin idinka soo jawaabo. wassalaamu calaykum halkaas ku soo koobaya.